mudanayaal iyo mar weyn kusoo dhawaada cashirkii 26 ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirka waxaa ku baranaynaa programyo furan sida midba mar loo galo. Kombiyuutarku waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano Alt-Tab oo keyboardka ku qoran. Haddii aad Alt-Tab taabato, wuxuu ku tusayaa shortcut-ka kombiyuutarka wixii furan oo keyboardka adoo isticmaalaya. Ama haddaad ku dhufato Task View, waxa uu ku tusayaa programyada furan. Aan isla fiirino sida loo sameeyo. Kombiyuutarkaygana noo isticmaalaya haddii aan programyo tiro badan aan furo oo ayaga dhanba shaashada aan buuxiyo. Intaasoo program haddii hadda aan wada furo, ma u wada jeedi karo wixii furan. Marka hal mar haddaan doonayo inaan programyada furan na wada arko oo rabaan inaan kala bedbedelo, waxaan qaban karaa wax loo yaqaano keyboardkayga haddaan qabto Alt iyo Tab, waxaa ii soo baxaya programyada furan oo dhan. Hadda waxaan hayaa keyboardkayga Alt iyo Tab. Haddaan idin tuso Alt iyo Tab waxa la yiraahdo keyboardkan aan furo, waxaan isla qabtay Alt iyo waxaan isla qabtay Tab. Marka haddaan intaa qabato keyboardka xarafkaas Alt la dhaho, ATL ku qoran, laba meel uga yaala keyboardka, space-ka wuxuu ka kala xigaa dhankan iyo dhankan haddaad Windows isticmaalayso. Tabna waxay ka koreysaa meesha capitalka looga dhigo kombiyuutarka xarfihiisa Tab. Marka Alt iyo Tab haddaan qabto, wuxuu ii soo saarayaa programyada kombiyuutarka furan. Alt iyo Tab aan taabtay, programyada furan baa ii soo baxaya. Marka haddii aan ku dhufto Task View, programkan oo kale Google-ka haddaan rabo inaan ku dheehdo Desktop 2 waa qabanaa, waa dul dhigaa bis. Waxaan rabaa Twitter-ka inaan ka dheehdo Desktop-kan, asagana waan qabanaa, waa dul dhigaa. Haddaan rabo Map-ka inaan ka dheehdo Desktop 4, Desktop 4 aan dul dhigana. Marka kombiyuutarkaaga programyada furan, haddaad mouse-kaaga hoos u waddo, waad arki kartaa programyo badan weeye. Sidaasaa marka programyo badan oo furan kombiyuutarkaaga looga beddelaa midba mar desktopyo cusubna inta la samaysto la saarsaaraa. Marka desktop markaan ku leeyahay hadda, haddaan desktopon ku dhufto, desktopon waxaa saaran explorer-ka. Haddaan task view haddana inta ku dhufto aan dhaho Desktop 3, waxaa ii saaran program Twitter ah. Marka halkaas ka qiyaas qaado, kombiyuutarkaaga programyadiisa sidaas ayaa loogu kala bedbedelaa adoo isticmaalaya task view ama isticmaalaya Alt iyo Tab. Saasay kuu ogoshaa. Desktopka hadda aan joogo, programyo badan ma furno, maxaa yeelay hal xabaa furan. Balse haddii aan tago Desktop 1 aan dhaho Alt Tab, programyo badan ayaa furan oo afar xabaa furan. Afar program ayaa furan. Marka sidaas ayaa kombiyuutarkaaga programyadiisa loo kala bedbedelaa. Haddaad rabto inaad program scroll barkiisa ama meesha kor looga wado ama hoos looga wado aad rabto inaad aragto, meeshaan magaceeda waxaa la yiraahdaa scroll bar. Mouse-kaygaan qabanaa, faliiqdaas dheer ayaan hoos u jiidaa haddaan rabo inaan boga hoos aan u socdo. Marka hadduu yahay programku program dheer, scroll barkaasaas aan u hayne. Haddaan rabto inaad dokumenti akhrido kale, hadda meeshaan hadda aan ku jiraahu waa news feed-kii waaye oo uu leeyahay programka la yiraahdo. Hadda waxaan ku jiraa Microsoft Edge News Feed. Haddaan sportis tago kale oo aan rabo inaan wax ka ogaado sportiskan oo kale, haddaan rabo inaan wax ka ogaado waa ku dhufanaa. Haddaan rabo inaan akhristo waxyaabaha ku saabsan ciyaartooygan, hoosaan aadaa. Waxaan leeyahay ciyaartooygan waxaas ku dhacay. Markii halkaan aan maraa oo kale, haddaan rabo inaan hoos usii socdo wax sii akhristo, waan sii wada. Marka saa u jeedo, bogbabagow kuu dhiibaa. Marka scroll bar ayaa la yidhahdaa meeshaan, program walbaana leh. Markii xataa dokumentu qorayso, programka loo yaqaano Word dokumentuguba wuu leeyahay. Marka scroll barka sidaasaa loo isticmaalaa. Haddii aan rabo inaan program settingkiisa wax ka ogaado, haddoo kale newskan tagaa. Waxaan rabaa inaan newska settingkiisa aan wax ka ogaado. Marka waxaan rabaa inaan dhaho newskan tagay. Waxaan ku dhufanayaa calaamadaas waxaa loo yaqaanaa hamburger. Calaamadaas aan ku dhufanaa. Hamburger waxaa lagu bixiyaa rooti iyo hilib ku dhex jira. Marka saddex xabo isii saaran, hamburger iconka ku dhufanay. Meeshii lagu dhihi lahaa today iyo interest iyo source iyo local iyo video iyo feedback aa waxaa laga dhigay. Markaa dul geydo magaca aa kuu soo baxay. Haddaan rabto inaan magacooda si fuul u aragto, hamburger iconka ku dhufo. Marka program settingkiisa sidaasaa loo galaa iyadana.